ربنا حريسي جناك ورابيه وحقور دولوغو دواغي غيري دك دك اوكو تميد الله اون حريسي قدومي وري اقولها شعب كبرلمان كجمهورية دا فدرال كسواماليا بروفيسور محمد شوق عثمان جواري غيري دا بروفيسور محمد شوق عثمان جواري قدومي وري اقولها شعب كبرلمان كسواماليا وحور باهين تاو حقيجي غار كميد اهل ديسا كواسي او شاقي انو او غيريو دي حانون او لا الدرنا وقتيا دي لسو دافي غيري ديسا ايا نحذين ايا ولولوي كو ابورتي قودهان دادك سواماليات iyadoo tacsidiisa iyo sidoo kale hadalaynta geeridiisa haatan si weyn looga dareemayo bulshada dhexdeeda si qaas ah baraha bulshada durba geerida professorka waxa ka tacsiyay dad badan oo u badan masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa hore waa kuwa hore xilal uga soo qabtay dawladda federaalka Soomaaliya maxamed shuq usmaan jawaari sida la og yahay waxa uu ahaa masuul abqariye isla markaana Soomaalida dhexdeeda kaga suntana inuu yahay مسؤول أسوء شغية غران كسواماريا وقت آد أبداً وعاسقة صلوغو حسوسا إنو نغضي قدومي يهري قولها شعبك أما أسوء نغضي قدوميها قولها شعبك يا بارلمان كجمهورية دا فدرال كسواماريا سندي لبضو كون لبأيه طمان دولدي مدحوين حسن الشيخ محمود لنا عكرة بروفيسور جواري الله أون حريسي وحو كسون تنا إنو دولد نمضى سواماريا سيوين كاقا غيب غاتر اسم هذا إساقو حلال كالدوان كسو غبتي دولده إسعيقا إدالك كسو بلو دولدي محمد سياد بري waxyar hadii aan ka xusno taariikhda professor jawaari oo geeriyooday daqiiqado ka hor allah uu naxariistay waxa uu ahaa sida aan sheegna siyaasi weyn kaasi oo aqoon badan ku soo kordhiyay dawladnimada Soomaaliya si qasana waxa sidoo kale lagu xusuusan kara dastuurka ku meel gaarka ah ee dawladda Soomaaliya haatan ay ku dhaqanto inuu isagu qayb weyn ka ahaa masuulka allah uu naxariistay da'da 79 sano ayuu ku geeriyooday taariikhdiisana haddaan soo koobno professorku waxa uu soo noqday ama uu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose inkastoo uu ku barbaaray degmada ama magaalada Buurhakaba leeyraado ee gobolka Bay iyadoo hoos tagta waxa uu soo noqday dawladdii Maxamed Siyaad Barre ayuu xilal dhur waa xil wasiir dhur jir ka soo noqday tabar ahaan wuxuu ahaa qareen professor Jawaari waxa uuna sidoo kale soo noqday gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee dastuurka oo u diyaariyay dastuurkii ugu dambeeyay si ka sabab professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo gurdhe u geeriyooday waxa uu guud ahaan dadka Soomaaliyeed dhexdeeda kaga suntana inuu ahaa masuul qaran oo si aad loo wada jecla kaasi oo ka mid ah siyaasiinta farakutriska ah ee dadka Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin inuu yahay nin dalkan wax badan u soo shaqeeyay geeridiisa ayaa sida aan sheegnay abuurtay murugo aad u weyn maadaama masuulkan uu ahaa masuul si weyn loogu hanweyna isla markaana ka mid ahaa masuuliyiinta yacni doonaya ama u sharaxna xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kale iyo sidoo kale jagooyin ay suuragal tahay in loo tartamo waqtiyada soo aadan waxaan leenahay rabbi naxariis iyo jannada ka waraabiyo geerida degdeg ah ee ku timid gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya professor Maxamed Shuu Cusmaan Jawaari wixii xoga ah ee ku soo kordhay geeridiisana barnaamijyadeena iyo wararkeena soo aadan ayaan idin kugu soo gudbi doonaa hadii Allah uu dalay ogolaado shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhameystiran 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ee ku yaala magaalada. U helka dhiga Beko oo mar walba isticmaal.